halkan waxaan ku qabanaynaa shir yar oo aan bulshada ugu biyaabinayno wixii dhacay caawa. Waxaan hadda joognaa jeelkii weynaa ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Waxaa sida la socotaanba ay dadku ay wararka isku dhaafsanayaan, waxaa soo weeraray jeelka sharwadayaashii iyagoo doonaya inay falal ka geystaan ama dhibaato kale ay ka abuuraan. taasna waxaa Ilaahay mahadisa inay ciidamadu ku guulaysteen oo tallaabooyin adag ciidankii jeelka joogana iska difaaceen. waxa weeye jeelkiina aan dhex joogno, saraakiishiina ay hareeraha taagan tahay, xilligaasna aysan ciidina ka joogin, iyagana waxa weeye ay isku soo dayeen keliya, kabacdina cagta la mariyay ayna carareen. waxa weeye xilliga oo habeen ah oo waqtiga oo mugdi ahayd ayaa sababtay inay meelo kale u fikadaan. waxaa laga yaabaa meel dee dagaal ka socday xoogaa, waa dareemi kartaan, waa laga yaabaa inay waxyaalaha qaybtood maxaabiista qayb ka mid a iyo jugihii ka dhacayay ay fikadaan. iyadana waa lagu daba jiraa, kuwa bannaanka laga soo qabtay waa jiraan, waxa weeye intii kalena maxaabiista way ku jiraan. waxaan idin sheegay jeelka dhammaantiis inuu caadi yahay, wax kalena hadda aysan ka jirin. bulshadana inaan wixii dhacay u sheegno ayaan xilligaa u qabanaynaa. jawaabteedu weeye xaaladduna saas weeye, waa jiraan nin rag laba nin oo dhaawac ah oo ciidanka ka mid ah iyo nin dhintay. inta kalena dib baan ka soo sheegaynaa markaan dhammaystiro, haddii alla idmo. intaas aan sheegay. waxaa jira maxaabiis la qabtay, inay ku dhex jiraan baa suuragal ah, bannaankaa laga soo qabtay, waa la kala huminayaa inay maxaabiista meesha ku jira yihiin iyo inay iyaga yihiin. baaritaankii baa socda, markaan baaritaanka dhammaystiro baanu inta kale u sheegaynaa. bulshada hadda waxaan ugu baaqaynaa inay tahay xaaladdu caadi, bulshadu istajiyaan, shaqooyinka caadigaa socdaan, wax dhibana aysan jirin. meel kastana ay ciidamadu gacanta ku hayaan joogaanna wax dhibaatana aysan ka jirin. xaaladda jeelku caadi weeye, waa aragtan taliyaha ku-xigeenka baa egtaagan, shaqadii iyo nidaamkiina isaga kala wada, wax dhiba kale ma jiraan. taliyihii jeelka isaguna waxma qabo, waa fiican yahay, firir baa meel yar ka gaaray, wax dhibo kalena ma jiraan. inta ka dambaysana waxaan ka sheegi doonaa. marka waa laga yaabaa markii tirakoobka la dhammaystiro baa la ogaanayaa warka ugu dambeeya. hadda waxaan u sheegnay hordhici inay wax walba caadi yihiin, laakiin ugu dambeynta waxaan sheegi doonaa markaan baaritaanka dhammaystiro oo xaaladduna soo gabagabeyo. jeelkii waxaa ku sugan ciidamadii iyo bahalkii, ma aha xaaladda la gabagabeynayo, waa tirinta maxaabiista iyo intaas weeye waxaa ka jira. aad iyo aad u mahadsantahay.